aynaa howlaha yar qaabka daran ee ka socday beryahan degmada dhanaan iyo natiijooyinka ka dhalan doona iyo mas-uulkii deegaanka ugu sarreeyey oo ilaahay nasiib u siiyey madaxweyneyaashii soo mari jiray oo dhan ka nasiib badan oo ilaahay nasiib u siiyey deegaankii oo 100 kiiba 100 nabada inuu madaxweyne ka noqdo haddana isagii colaad ka hurinaya oo mas-uulkii ugu sarreeyey ee deegaanka nabadiisa inuu ka shaqeeyo la rabay nabadii ay deeqi la'dahay oo deegaankiisii oo nabada iska maamulan la'o isagii un colaad ka hurinaya saad ogeydeen baa waxaa jiray barnaamij bulshada laysugu dirayo oo madaxa bulshada shacabka ee walaalaha laysu gelinayo khaasatan degmada dhanaan iyo degmada goday bulshadii laga dhex abuurayo conflict nabadda ahaa ee walaalaha ahaa ee isku gobolka ahaa ee wada dhashay conflict laga abuurayo oo madaxa laysu gelinayo barnaamijkaana ay ka shaqeynayo Mustafa dhibaatadii waxay soo socotaba waad ogeydeen maalin dhaweyd xasuuq buu askartu ku amray waxay geysteen oo deegaankii ka geysteen xasuuq bay ka geysteen oo degmada dhanaan dadkii ka soo jeeday bay iyo xasuuqeen qaar dhinteen qaar dhaawacmeen qaar xabsiyada ka buuxaan waxyaabaha foosha xun ee waxshinimada ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ah dadka qaarkii sidii loo garaacayay jirdil inay u dhinteen waa arrinta nasiib darrada ah deegaankii oo 100 kiiba 100 nabada wax balaaya ayna ka jirin xukuumaddii ka talinaysay ee nabad inay ku haysato ay ahayd iyadii colaad ay ka abuurayso waa arrimaha nasiib darrada ah qof kursigii uu fadhiyey uu madaxweynaha ka ahaa suu wanaag iyo nabadda inuu sii ilaaliyo maad garanaysaa uga shaqeyn lahaa isagii colaad ka abuuraya oo dadkii madaxweynaha uu u ahaayey ehelka ahaa isagii colaad iyo conflict ka dhex abuurayo isku diraya waa arrimaha ugubka ee deegaankeena kusoo kordhay weeyaan saad ogeydeen degmada dhanaan xasuuq baa ka dhacay dad inay dhinteen dad dhaawacmeen qaar xabsiyada ka buuxaan baad ogeyd laba beelood oo walaalo oo derisa oo dhibkooda si dhib yar loo xallin karo oon xeelad loo la'ayn oo haddii cadaalad in loo sameeyo la damco si dhib yar loo kala diri karo in intii la xallin waayo bulshadii madaxa laysu geliyo oo xasuuqu ka dhaco oo dhiigu ku daato oo dadka qaarkii jirdi loo dilo oo deegaankii conflict laga abuuro waa arrin dhibaato ah waana barnaamijyada uu Mustafa ka shaqeynayo aad markaad u fiirsato aad u yaabayso war duulkani seeb u fikiraya aad soranayso ka soo gudub wararka iga soo gaaraya maanta degmada dhanaan mudaharaada ka qaraco kacdoon dadweynaha ka qarxay wadadii jigjiga iyo isku xidhaysay magaalada Godey ee halbowlaha deegaanka u ahayd way go'an tahay rabshadaha ka socda saas social media aad ka arki kartaan kacdoon bulshada jira waxay tahay diktaatorku bilowgu qabasho leeyahay xasuuqa maanta dhanaan ka dhacaya dhanaan kuma dhacayo waa fariin cad oo bulshada deegaanka dhammaantood ku socota weeyaan berri hargeela la xasuuqi ta ku xigta Godey baa la xasuuqi dhanaan maanta haddii la xasuuqi qabri dahar baa la xasuuqi dhagax buur baa ku xigi jigjigaa ku xigi oo la xasuuqi waa calaamad bay tusaysaa fool xun oo diktaatorka dabeecadihiisa bilow ay tusaysaa yaan la yaraysanin xasuuqan ku dhacay degmada dhanaan waa fariin bay u tahay bulshada dhan ee deegaanka kuma koobna wax dhanaan ku koobana ma aha kumana koobnaan doonto maalin walba magaalay ka dhici doonta xasuuqanina wuu socon doonaa ninka deegaanka madaxweynaha ka ihi falsafada wuxuu aaminsan yahay bulshadan soomaaliyeed waxna inayna ku tari karin waxna ka dhimi karin axmaara keensatay axmaara meesha ka qaadi karto axmaarana meesha ku ilaashado waa arrinta nasiib darrada ah taasna waa mid ay bulshadu ay ku leedahay dhaliil ay ku leedahay oo ilaahay awooddoodii ka qariyey warshalay haddii shaabada laydinku leynayay ahaa oon alif baatihiin atxaad baatihiin oo dhiiggiina lagu banaysanayay oo kii shalay joogay dhiiggiina uu ku banaysanayo shaabadaha watay maanta kari shaabada ma wato oo shaabad uu dadka ku laayo kii hore uu kasii xumaan lahaaye ma haysto marka bulshada waxaa loo baahan yahay hadduu layn iyagoo shacaba hallaayaan maya inay tiraha maanta diktaatornimada war haddii maanta tan laga kici waayo oo maya la dhihi waayo
maalin bedeg maalin be magaalo ay ku dhici maalin bedeg may ku dhici waa arinta nasiib darada ah ee laga soo gaaro laga soo bilaabo xilligii xayla salaasa ilaa maanta bulshadeena sharciiga lagu xukumo qoriga afkiisa inuu noqdo oo waxbu tabanayaa dil uu la yiraahdo xabad ku dhufo waa arinta nasiib darada ah war hadii sharciiga lagu xukumaayo bulshadeena in xabad lagu dhufto ay tahay kii shalay muxuu kaga bedelan yahay muxuu kaga duwan yahay waa isweydiin waxba kagama duwano waxa la wuxuu kaga duwan yahay ma jiro ee waxaan ugu baaqaynaa bulshadu iyagoon dhib sameeyneynin oo hanti burburineynin oo cidna dilaynin wadooyinka inay u soo baxaan oo maya dhahaan oo ay ina agjar waxyaabaha uu sameeynaayo fooshaxun maya ay dhahaan maya maana yilaa ay dhahaan magaalada jigjiga ay ka bilaabaan wadooyinka ay u soo baxaan oo mudaharaadaan oo diidaan oo maya dhahaan war hadii maanta wax dhanaan ku dhacaya aad iska dhowrataan oo tirahaan dhanaan bay ku kooban tahay maalinba magaalay ku dhici caasimada jigjigaad bay berri ka dhici dhagaxbuur bay ka dhici qabri daharay ka dhici goday bay ka dhici wardheer bay ka dhici shiniilay ka dhici fiilto buu ka dhici waxani waa calaamad xun buu tusayaa oo wejiga dhabta ahee dictatorkan tabarta yari uu soo wado ayay calaamad u tahay maantay qabasho leedahay maya ha la yidhaahdo maya maantay qabasho leedahay maya dhaha oo dhammaan magaalooyinka deegaanka ka istaagoo maya dhaha idinkoon dad leynaynin idinkoon hanti burburinaynin xidha wadooyinka maya dhaha ma yeelayna sidaan dhaha laakiinse haddaad maanta aad tiraahaan dhanaan bay arrintani ku dhacday hawshus dhanaan kuma joogayso waa fariin maanta magaalo heblaan xasuuqnay berrina magaalo heblaan noogu xigta weeyaan arrintan bulshadu maantay maya dhihi kartaa maya dhaha waxaa weeyaan dhallinyarada askarta ahee uu idinku amrayee idinku dilayo kacdoon dadweyne haddaad samaysaan oo maya tiraahaan idinma xasuuqayaan xaaladduna isagay ku xumaan waxaa la yidhi nin dhala haysta nin dhala haysta dhagax tuur ma bilaabo war isagaa kursigii ku fadhiya war isagaa manaafacaad ku qaba war isagaa madaxweyne ah war haddana isagiibaa war deegaankii fawdada iyo isku dirka bulshada iyo sharci jabinta iyo ummadana adi sababa kasoo afduubi iyo war dhibkaad wado ka daalagala yahay marka ha la tuso mustafa cagjar nabaddu isagu inuu quutoy dani ugu jirto laakiinse dadkan masaakiin bulshadan saboolka ah ee masaakiinta ah ee baahida u dhimanaysa inaynan waxba iyaga ayna ku qabin ha tusaan waxaa weeyaan qofku marka laga sheekeynayo silsiladda ama baramidka nolosha qofka bani aadamkiihi waxa kolka ugu horeysa uu raadiye ee security life-ka ka horeeyay waa basic life inuu hoygii iyo uu haysto cuntadii basic life-ki waxyaabihi basic-ga ahay ku noolaan lahaa inuu war dadka masaakiinta ahee intaa midnaba aan haysanin in haddana in la gugujeeyo xasuuq lagula dhaqaaqo oo deegaankii conflict laga abuuro waa arrin nasiib darro ah marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa war idinka oo maad garanaysa aan dad leynaynin oo aan hanti burburinaynin wadinkoo dhan maya dhaha diida inuu noqdo sharciga laydinku xukumaya in xabad laydinku dhufto laydin dilo ama wuxuu hadda dhanaan ka sameeyey ka foolxun laydinku xukumo qofka bani aadamka ah sida loo garaaci loo garaaci loo garaaci nafta lagaga gooyo gebigiisaba la burburiyo oo la digeeyo gebigiisaba la bashaaqo diido maya dhaha waxaa weeyaan maanta haddaad aqbashaan way idinku sii kordhay arrintaasi laakiinse maanta maya haddaad tidhahaan itoobiya iyadaa ugu tabarxun iyadaa ugu taagyar iyadaa maanta nabad u baahan deegaankeenna iyadaa ku dhaqan iyadaa ku soo wada qaxaysa maya haddaad tidhahaan isagaa mustafa cagjar ugu tabar yar intaasoo ruux hadduu dilo isagaa ugu tabar yar nabadda isagaa quuta isagaa madaxweyne ku ah isagaa dan ku qaba hadduu taagow nabaddii idiin quuri waaye wax kale kuma idnaa qabina intii nabadda ahayd ee onalifti iyo ururadii hubaysnaa ee hubka iska dhigay sababta ay u noqdeen aad nabad ku weydeen oo intii yarayd uu idinka waxayn tusa inay isagu nabadda dan u ahayd laakiinse haddaad tidhahaan maanta dhanaan baa la xasuuqay waxba nagama gelin hawshani way socon war ha dhowranina arrintani waa idinku socon
waxba life ka yana dheereynin bulshadu waxaan ugu baaqaynaa maya inay tiraha waxan maya inay tiraha waxan Ethiopia maanta iyada deegaankeena nabadiisa dani ugu jirtaa war hadii uunan ummadii waxdana u haynin oo musuqiisi iyo ahmaar jacaylkiisi iyo kaba qaadnimadiisi haba wad wado nabadii yarayda ururada hubaysan ee hubka iska dhigay ay keeneen ee bulshadu ku taagneyd haduu duulimaad ku yahay dadkii masaakiinta ahaa nabad ku noolaan maysaan u leeyahay oo xaafad xaafad baan madax isugu gelin oo marka dambana waan idin xasuuq u leeyahay een hala tusan ninkan kacdoon dadweyne inuu dhaco weeyaan oo maya lagu oranayo degmada dhanaan iyo degmada maad garanaysaa ee goday waxba kama dhaxeeyaan waa dad walaala ah waa dad waligood soo wada jiray waa dad wada dhashay ee waxa horeyna ugama dhaxeynin colaadan waa colaad gacan ku rimisa oo Mustafa gacantiisa ku abuuray waxaanan ugu baaqaynaa dadka labada degmo ku noolee walaalaha ah war kala maarmi maysaan war meel la kala tegi maysaan war idinkaa walaala ah war midkii mid dila isaga unba aakhiriga adduunkaba khasaaray war maamulkan faasidka ee axmaaraysan ee colaadda idinka dhex abuuraya berina tegiya intuu sun idinku dhex sayra inuu berri taga doonaya war ha dhagaysanina oo ha isdilina oo isu dulqaata oo ha kala ficil qaadanina taasaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ana ninkan mujrimka ee colaadda hurinayana war si wada jira maya ha loo yiraahdo maya na dhaaf maya niyo ha loo yiraahdo haddii la odhan waayo war ninkani bulsho ahaan buu idin burburinayaa intaa nabadda ee yar buuna idinka xaasidayaa waxyaabaha ku kallifayana markay beentii soo afjarantay ee miis baan fadhinaa iyo cirkan rijiyeynaa iyo Ethiopian wax la qaybsanaynaa ay dhaafi weyday kaniisad la dhiso iyo kaba qaadnimo iyo axmaar loo sujuudo ay dhaafi weyday ayay indhaha bulshadu yeyna ku qabanin uu leeyahay oo dadkii ku soo noqday oo nabada yar dadkii seejinayay oo si aan dhaliilihiis iyo ceebihiis loo arag madaxa isu gelinayaan bulshadii war ha ka yeelina ninkan isagaa dhiiqa ku galgashay oo karaamadii ka tagtay ee dadkiina walaalaha ah yuuna idin kala dilin oon isku kiin dilin nin barriba tagaya shalayna aydna keensanin karaamana aan ku dhexlahayn meeshii idinkoon weligiin kala tagaynin oon meel la kala aadaynin oo ilaahay iskiin baday oo walaala ah yuusan dab idinka dhex shidin walaalooyin bulshadana taasaan ugu baaqaynaa ninkana si wada jira maya ha loo yiraahdoon gabasha lahayn war qiimahay doontaha ku kacdo dhib hal mar ku soo mara oo kaa dhammaada ayaa kuu dhaabay mid joogtaa qiimahay doontaha ku kacdo intii ruuxe waxyeelayn halaayo isagaa dhiiqada lugaha la geli isagaa ceeboobi isagaa meel u mara waayey isagaa jeel ku dhici oo godmado ku dambayn maya ninkan dhaha kacdoon dadweyne inuu dhaco weeyaan oo arrinta si cad loo diido waxba hadalkayaana sii dheereynin intaa unbaan usoo galay man dad walaal online ma tihid baan filayaa wax codsi ana maada isoo dirin isoo qabaad isoo qortay insha allah waan soo gabagabaynayaa barnaamijka bulshadana taasaan ugu baaqaynaa nabadnimo nabad iyo walaalnimo iyo isjacayl baan ugu baaqaynaa wartuug axmaaraysan oo axmaara soo dirsatay yuuna idin kala dilin oona isku kiin dilin laakiinse maya dhaha isaga oo meesha dhibka uu ka jira abaara bulshada reer dhanaan ee kacdoonka samaysayna waxaan leenahay war dad walaalihiina waxba ha u geysanina waxbana idinkama haystaan tuuga axmaaraysan ee colaadda abuuraya ee idin xasuuqay culayska saaro maya dhaha barnaamijka intaas aan ku soo koobayaa khayr baan idin rajaynayaa ina cagjar nabaddu isaga idan u tahay isaga quuta isaga ku seexda bulshadan sakaraadka ee saboolka ee masaakiinta ee caafimaad darrada iyo abaaraha iyo liicaysa saboolnimada ee intoodii miisaaniyadda ahaydna in uu waxmaare ku laalusho in uu sixir bararka ku keenay wajaala ka sarifto waxba iyagu ma hayaan isaga idan nabaddu u tahay markayaana sii dheereyni barnaamijka intaasaan ku soo gabagabaynayaa hawsha yar ee degdeg aan u soo galay kacdoonku waa inuuna dhanaan ku koobnaanin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh